السلام عليكم كسو دوازا دروس ميديا سبسكرايب لي هادي ادن هرو دين كسو حقيقه فجاء يلا يا بدن نين سغال قبدود لو دلي او حاسكي سفوري لها هادي اي دشو غبدي تمنات نين ايا و خو دلي سغال قبدود غورتي اي حاسكي سقاده اوركي تمنات وها او قاده هوسبيتالكا نيكي و خو كدحاي حاسكي سا انتي اي ودادا سي سوقدين المهن دلان دون هادو غبر نوقدو وان كلا تغينا او وان كفريا Niki hospitalka ayaa laga soo wacay waxaana la dhahay xaaskaagii wiil ayay ku dhashay aad ayuuna u soo dheereeyay waxa uuna dalbaday in la tusiyo wiilkiisa goortii uu arkay cunugiisi ninki wajigiisa aad ayuu u madoobaaday sidoo qof araysan oo kale ilmaha dhashayna wuxuu ahaa mid abuurtaankiisa naaqis u yahay dhaqtarkii ayaa u yimaaday wuxuuna ugu hambalyeeyay wiilka u dhashay Niki wuxuu dhahay waxaan doonayay wiil laakiin ma uusan ahaan kan dhabtayda ku jira. Dhaqtarkii wuxuu ku dhahay ka waran haday gabar dhameystiran ahaan lahayd ma ku raali ahaan lahayd. Niki wuxuu dhahay haa. Dhaqtarkii wuxuu dhahay waan ku hambalyeynayaa ilmahan dhabtaada ku jira maadan dhalin adiga ee xaaskaagu waxay dhashay gabar. Waxaa waajib ku ah qofka insaanka ah oo Ilaahay rumeeyay inuu raali ku ahaadaa wuxuu Ilaahay u qoray khayr ama shar. وانا انو سان كقوسن رحمه الله سبحانه وتعالى اختركان و هو اخري نينكي ايات القران كاي قولك ايبه